maamulka bangiga amal ayaa kulan la qaatay ganacsatada gobolka banaadir kulankaasi oo arrimo badan looga hadlay waxa si gooni ah diirada lagu saaray bixinta sakaatul fidriga warka waxa muqdisho inoo ka soo dirtay eglan maxamed ibraahim barnaamijkan oo ahaa mid ay qabteen maamulka amal bank ayaa waxa looga hadlay qaabka loo baxsho sakada iyo sidii looga dhaadhicin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan in ay sidii loogu talagalay u baxshaan sakada Sheikh Cabdi Wali Muuse oo ah madaxa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee bangiga Amal oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa ka hadlay goobta isla markaana ku dheeraaday waxqabadka bangiga iyo goorti la aasaasay Amal Bank markii hore waxay ku bilaabatay xawaalad 1997 kii 1998 kii baa waxa la sameeyay bangi oo shaqadiisu ay tahay kaliya lacag dhigasho iyo lacag qaadasho wixii aad dhigatid ayaad qaadaa akoona u furfurnay dadku waxay keensadaana u xifdin jirnay markay doonaan way qaadan jireen alxamdulillaah amal intaas ay jirtay wali magaalada hadaad gashaan ama aad aragtaan wax macmiil waxaan maartay wanaag aan ahayn oo dadka maartay aan wanaag baan u sameeyney qof walba wuxuu dhigtay qof soo noqo iyo hadhow imo ma jirto xawaaladii qofkii loo soo dirana sidiis u qaadanayna wax lacag nagu leh iyo wax deyn nagu leh iyo waxaan maartay aan waxaygii dhahayna ma jirto suuqa waxa weyn waa goob joog ah waaydan kadib bangiga wuxuu bilaabay sanadkii 13-kii ayuu wuxuu bilaabay maalgelin iyo bangiyada Islaamka waxa ay qabtaan oo dhan aktarkeed inuu qabto oo muraabaxadii iyo mudaaharabadii iyo mushaarakadii iyo kulli inaan sameeyo sidoo kale waxa isagana goobta ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha bangiga oo sharaxaad ka baxshay adeegyada uu xilligan soo kordhiyay bangiga amal bank waxa ay u taagan tahay in ummadeeda ay u shaqeyso barnaamij walba anaga aan qabaneyno waxaan ku salaynaa islaamig iyo sidoo kale inta baahida waqtigan la joogo in ay dhameystirto hadii aan wax yar ka taabto amal bank waxyaabaha ay maanta ku faani karto ama ay isleedahay ummadeedu way uga faa'iideyn kartaa waxaa ka mid ah barnaamijka anaga aan hayno oo software-ka aan isticmaalno waa mid ka mid ah midka ugu caalamisan dunida islaamka la isticmaalo waxaana isticmaasho 6 of the 10 top 10 banks dunida islaamka ah waxa uu leeyahay features aad u fara badan oo ummada ay ka faa'iideysan karaan waxaana ka mid ah in qofka maanta hadii website-ka uu galo uu ka sii gali karo linkiga bangiga kaasoo features-ka gudaha waxa ka mid ah inuu transfer sameyn karo gabagabadii ayaa waxa iyaguna kalmado kooban ka jeediyay kulanka qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb galay iyagoona bogaadiyay adeegyada uu bangiga u hayo bulshada gabdhaha markaan la shaqeynayo inta badan aan u yeero waxay moodaan rugta ganacsiga inay lacag haystaan oo anaga wax siinayno muhiimadana taas ma aha anaga lacag ma haysano mana siinayno laakiin muhiimadana waxa isku xirka bangiga in gabdhihii maaragtay wax la baro oo laga dhaadhiciyo waxaan ahay gudoomiyaha ku xigeenka rugta ganacsiga degmada Xamarweyne waxaan ka tirsanahay dadka macaamiisha la ah amal waxaan ku faraxsanahay amal bangi shaqada ay u heeso shacabka Soomaaliyeed igla maxan ibraahin warbaahinta SBC muqdisho